madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixa ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay shir gudoonka golaha guurtida Soomaaliland. Kulankaasi oo ahaa xog waran ay shir gudoonku madaxweynaha ka siiyeen xaaladda guud ee dalka ka jirta, haday tahay nabadgelyada, dhexdhexaadinta beelaha oo ay door muhiim ah ka qaateen goluhu, iyo diyaar garowga doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee sanadka 2019-ka dalka la filayo inay ka qabsoonto. Madaxweyne Muuse Biixa Cabdi ayaa dhinaciisa waxa uu golaha guurtida ku amaanay dadaalka ay ka sameeyeen arrimaha dhexdhexaadinta iyo isu soo dhaweynta beelaha ay dirirtu ku dhex marto deegaanada qaar, iyo dadaalka ay ugu jiraan in shacabiga Soomaaliland ku dhaqani ay noqdaan kuwo nabadgelyo iyo walaalnimo waarta ku noolaada mar walba. Gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Mudane Salebaan Maxamuud Aadan iyo ku-xigeenadiisa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Mudane Saciid Jaamac Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar. Nishaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.